مدشان iyo 10 sano waxa gacanta ku hayay xukuumaya kooxda al shabaab balse maalmo ka hor waxay soo gashay gacanta ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee macaawisleyda weefde uu hoggaaminayay boqor abdullahi geed shador ayaa halkan soo gaaray iyagoo soo gaarsiiyay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee macaawisleyda raashin iyo sahay kale oo muhiim u ahaa waxay kula hadleen barxadda caanka ee dheer warbaahinta waxay sheegeen in halkan ay u yimideen in ay dareenkooda la qaybsadaan dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay agaasimaha maamulka dhulka ee gobolka Banaadir Cabdi Barre ayaa ka hadlay markuu horeeyay subaxmaad oo idil u sugnaato Allah subhanahu wa ta'ala oo noo suurto galiyay halkan maanta taaganahay inaan soo gaarno halka aan taaganahay si aad ka arkaysaan gadaasheena waa barxadda degmada Caaldheer intaas ka bacdi waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo markuu xafiiska u yimiday markii ugu horeysa ku baaqay in culayska khawaarijta laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaas ka bacdi waxaan mahad leh ciidamada qaybahooda kala duwan sida ciidamada federaalka qaybahooda kala duwan ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada dib u xirinta oo iska barbar dagaalamayay oo soo xureeyay gobollada kala duwan oo ugu dambeeyay gobolka Shabeellada dhexe iyo hadda aan joogno magaalada Caaldheer degmada Caaldheer oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee deegaanka Galmudug sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana goob joog ah halkan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Galmudug Axmed Diblaawo Casir waxa ugu baaqay ganacsatada hay'adaha iyo dadka deegaanka in halkan ay maal geliyaan isla markaana ay u soo gurmadaan sidoo kale dadka halkan ka barakacay ee in ka badan 15 sano ama ku dhowa ay gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab taas oo la dagaalantay nolosha aadmiga iyo horumarkii magaaladan juhdiga iyo dadaalladii waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan inay dhulka laga xoreeyay khawaarijta ee 15 sano ay dul joogeen inay la soo gaaraan horumarinno iyo gurma degdeg inay la soo gaaraan intii cadawgii waa jabeen dhammaan intii naga shahiiday waa shahiiday shahaado Allah siiyo inta dhaawac Allah u booga dhayo dhammaanteena waxaan diyaar u nahay inaan wadadaas sii hayno maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan aan joogno waxa kale oo halkan ka hadlay Colonel Daawud Gacmey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in qabashada halkan ay muhiim u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kalena ay jab xoogan u tahay kooxda Al-Shabaab ayaga waa gaashaan la Daawud Abuukar Cabdi sargaalnimo laakiin hadda ku warramayo waxaan ku warramayaa xoogayaha dib u xoogayaha taakulaynta dib u xoreynta ciidamada deegaanka waxaan rabaa aad iyo aad in halkan uga mahadceliyo ragga qurba joogta ka qaatay halkankan ilaa cadala ilaa halkan soo socday taakulaynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan taakuladooda ka qayb qaatay oon ognahay ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waxaan ku bogaadinayaa sharafti way qaateen laakiin waxaa dhiman khatinkeediya dhiman annagoo ku warramayna guddi anaan u warramayo guddiga taakulaynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan waxaan idinka codsanaynaa hadana waxaan idinka codsanaynaa dhammaystirkeediya dhiman dhammaystirkeediya dhiman inta ka qayb qaadatay ajri xasanaad Allah ka siiyo sharafkeeda mid adduunyo mid aakhira way helayaan insha Allahu tacaala inta maaragtay ka gaabisay ama cabsi u geysay ama duqonnimo u geysay ama jeexanimo u geysay waxaan leeyahay sharafta weli waa dhimanta ka qayb qaata xildhibaan geesay oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in halkan loo dhammaystiro arrimihii dowladda ay kaga baahneed gaar ahaan arrimaha aasaasiga sida in dib u dhis lagu sameeyo xarumihii maamulka ee degmadan kuwaas oo Al-Shabaab ay baabi'iyeen marka hore waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka mudane Axmed Cabdikaari Qorqor taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya general Odwaa Yuusuf Raadi iyo dhammaan taliyayaasha ee u horreeya general Tridishe Gacmadulle dhammaan general dhan waan mahadcelinaa runtii waxaan dhilaa maanta la'aantooda halkaa lama soo diyaari lahayn waa ognahay deegaankan iyo deegaan dhan oo aan soo marnay oo ay laba xiro ka soo bilaabato ilaa ay Sheekh Guljaab ilaa ay Maria Suule ilaa ay Masagaba ilaa dhulkaas oo dhan iyo dhulal kale oo laga xoreeyay cadowdhowe kuma imaanin si macnaha bilaasha ay waxa naf iyo maalbe ayaa loo horay oo istaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan general ciidamada dowladda state
runtii waxaan u baaqaynaa dadka shacabta ah ee waxaan dheenaa dadkiina inay yimaadeen ehelkiina walaalin waa yimaadeen waalidkiina joog magaalada qaraabadiina joogta u soo laabta oo deegaankiina imaada ganacsiriina iyo waxyaabiina iyo hooliina shaqana furta aan dheenaa waxaan talo baaq u direynaa runtii degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud garaan bariga dhacda waa magaalo istaraatiiji ah oo shabaab ay isku dayday inay ku dagaalanto balse gacantooda si muruq ama xoog ah ay uga bixiyeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka maxamed abdullahi umar telefishinka qaranka Eeldheer Galgaduud